dhaliya ku-xigeenka nabad sugidda haddana ah kusimaha oo waxyaabaha dhibaatada ugu badan oo waddanka socdaan ninka wada asaga waaye dhibaato dhib aan asaga ahayna meeshaan ma jiro runtii. Hay-addii nabad sugidda waa la baabi'iyey, tii boliiska waa la socotaa, iyo wiilal dhallinyaraa oo nabad sugidda laga keenay oo aan isleeyahay wax badan inaysan kusoo zaaidinin ayaa la keenay. Infact waxaa keliya kusoo zaaidiyeen waxaa waa tacadiyaad badan inay shacabka soomaaliyeed u geysteen, inaan yacni dhaqan fiican aysan keenin. Boliiska waxaa lagu ogyahay inuu saaxiib leeyahay shacabka, inuu ilaaliyo shuruucda waddanka u yaallo. Dad u shaqaynaya koofidii nabad sugidda inta laga bedelay koofidii boliiska loo geliyay, laakiin weli shaqadii nabad sugidda hayo ayay u muuqdaan. Marka u malayn maayo ayagana inay wax kusoo kordhinayaan. Muddo dalka ma lahan taliya nabad sugid, maxaa ugu wacan? Taliya nabad sugid ma laha waddanka, waxyaabo badan aan jirin. Wasiiro yacni waxaa jiro xukuumadda iska bannaan muddo 4 bilood 5 bilooda, yacni haddii yacni laga leeyahay muhiimad iyo in yacni dowladnimadii inay hore usii socoto. Wasaarada waxaan ognahay iska bannaan ilaa muddo. Taliyaha nabad sugid wuxuu bannaanaa laga bilaabo August sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda waxaan u malaynaa waa 8 bilood taliya la-aan waaye. Taliya ku-xigeenka oo weliba actin ah, maxaa la yidhahdaa, Fahad Yaasiin, maba joogaba waddanka. Nairobi u badan yahay u malaynaa, meeshaan laguma arko, xamar yaa ku arkay, cid ku aragta ma jirto. Cid yacni asoo yacni amniyaad amni ka hadlaya ama telefishin soo fadhiistay oo dhahaya qaabkanaan rabnaa inaan wax u waxayna ma la arko. Waa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda islamarkaasna ah taliyihii nabad sugidda kusimihii ahaa. Ama la arkay cid dhahaysa yacni asoo ka hadlaya waraysa ama la arkay iyadoo la wareysanayo oo fikirkiisa iyo aragtidiisa uu rabay inuu amniga ku sugo wuxuu ka qabto iyadoo leeyahay ama la arkay maya. Marka amni yacni waa dadkaasaa ka hadlaysa, aad iyo aad saameyn badan ay ku leedahay maqnaanshaha taliyaha nabad sugidda aan la magacaabin, saameyn badan ay ku leedahay. Kusimaha hay-adda nabad sugidda ahna taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa wariye aan weligii amniga ka shaqayn, ma isleedahay magacaabidiisa waa lagu degdegay? wallaahi waa lagu degdegay maahe, yacni waxaa ogtaha u malaynaa isaga keliya ma aha, meelo badan oo waxaa jira dad aan u qalmin yacni shaqada ama khibrad aan u lahayn ama aqoon aan u lahayn loo wada dhiibay oo aan wada ognahay, yacni dadaan yacni waxba aan kusoo kordhin karin loo dhiibay. Ma rabaa aniga inaan magacaabo, laakiin tayada dadka xukuumadda la shaqeeyo, dad tayadooda ay fiican tahay ma aha.